qaramada midoobay xafiiskeeda Soomaaliya oo war ka soo saaray qaraxii xalay ka dhacay maqaaxida Luulyemen ee magaalada Muqdisho ayaa si adag u cambaareeyey weerarkaasi oo lagu dilay dad badan. Baaxda qaramada midoobay ee Soomaaliya waxay si adag u cambaareynaysaa weerarkii foosh xumaa iyo Al-Shabaab ay 5 bishii Maarso ka geysteen magaalada Muqdisho, waxayna tacsi u dirayaan qoysaskii dadkii naftooda ku waayey weerarkaasi, iyagoo u rajaynayo caafimaad degdeg ah kuwii ku dhaawacmay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya. Mas-uuliyadda qaraxaasi waxaa sheegtay kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in lagu dilay 10 qofood iyo 30 dhaawac ah, ha yeeshee wararka ayaa sheegaya in dhimashada iyo dhaawac intaas ka badan yahay. Maxamed Abuukar, Gobonimo TV, Muqdisho.